English ku wuxuu dhahaa a good wife is a good life. Waxay sheegaan culimadu in farxadda dhameystiran laga helo guriga dhexdiisa. Waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa haweenta wanaagsan waxay gurigeeda u qaban karto iyo sifooyinkeeda gaarka ah. Iyo mid aan xoogaa isleenahay way ka gaabinaysaa dhankaas. Haweenta wanaagsan waxay had iyo goor ahmiyadda siisaa gurigeeda iyo sha'nigiisa. Waxay la daala dhacaysaa siday u hagaajin lahayd guriga si uu ahaado mid quruxsan, ka dhowran xumaan, kuna fasho wanaag. Addeecdana dhammaan awaamirta saygeeda. Waxaan ognahay had iyo goor gabadha wanaagsani waa tan ilaalisa waxyaabaha sharciga ah. Haddana waxay ku suntan yihiin gabadha wanaagsan, ama yacni waxaan ku tilmaami karnaa inaad haysata haweeney wanaagsan ayna tahay inaad dhowrato. Intaan qodobada gudaha u gelin, aan bal ku xasuusiyo inay jiraan kuwa kula rumayn doona hadafyadaada nolosha laakiin dib ka xumaada. So waxaa soo dhan ayaan maanta ku falanqayn doonaa xilqadan. Number 1, waa mid waqti hore u toosta gurigeeda. Haweeneydan inta badan ma jiifato iyadoo xalka guriga uu qabiyo yahay. Qabiyo yacni saygeedii oo ay ogtahay inuu shaqo tegi doono subax hore, ama ay ogtahay ciyaalkii inay iskuul aadi doonaan. Waxaa jira umurooyin laga qoray arrinkan. Yacni banu aadamka oo dhan waxaa aad ugu adag inay subax waqti hore toosaan, yacni salaada kadib aysan ku laaban. Dabcan arrimaha gurigeeda nadiifisaa oo ka yeesha mid quruxsan, kadibna marka ay jaanis u hesho iska nasata. Walow waan ognahay dumarka inayba ku yar tahay jaaniska, haddana wiilasha iyaga ayaa laga rabaa inay xaasaskooda u dhimiriyaan, caawiyaan, waxyaabaha adagna kala qabtaan. Taasina waa sunnada diinteena suuban. Iyadu maahan adoon aad guriga keensatay ee waa binu aadam, wayna u baahan tahay in laga caabiyo howlaha kale. Mararka qaar waa inaad qaadan kartid iskoobahaaga, yacni waa inaad dhankaaga gurigaaga ka nadiifin kartid. Waqtiga ugu fiicanna waa marka ay xaamilo tahay, runtii way ku adag tahay howlaha, markaan waa markay u baahan tahay inaad kala qabato howlaha guud ee guriga. 2, haweeneyda wanaagsan gurigeeda ma xumaado ama ma noqdo yacni mid aan nadaafad badnayn. Sidoo kale hadday ubad jiraanna waa la mid oo waxaad arki kartaa had iyo goor guri nadiif ah, ubad nadiif ah, inta badan aad ku arkayso cadarka iyo udgoonka. Haweenta wanaagsan iyada iyo nadaafadeedu waa ehelo. Ninka ragga ah halka arrin uu jecel yahay waa gurigiisa oo nadiif ah, lagana dareemi karo waxyaabaha uu bixinaayo, yacni shaqada uu isagu rafaadaayo, waqtiga badan ku bixinaayo, energigiisa gelinaayo. Wuxuu had iyo jeer rabaa inay ka muuqato gurigiisana. Laakiin haddii aadan adigaba waxba dhiibaynin, maxaad ku eedeynaysaa qofka intaad bixisay? Unbaad ka arki kartaa. Qodobka 3 wuxuu leeyahay, haweeneyda wanaagsan xaggeedu kama fududa inay kula dagaasho oo ay ku soo hor istaagto si loo dagaalamo. Walow la tilmaamo inay aad uga caroon karaan ficilada qaar, haddana moogtahay iyadu waa mid u dulqaadan karta intaad carooto waxaad doontana aad sheegto. Hal mid iga ogow, haddii aad gabadhani isqabataan, yacni dood idin dhex maarto, aadna la kulanto iyada oo sii leh waan kaaga tegayaa noloshaan iyo inay kula aftirsanayso ama ayba diyaar u tahay inay kula dagaasho amaba kaaga tagto, taasi maahan sifada wanaagsan ee lagu garto. Anigu ma diidan inuu xanaaqi jiro, waana wax nolosha ku dhisan. Wayna ka xumaan kartaa, wax kastana way ku oran kartaa, laakiin had iyo goor sifadeedu waxay tahay ilinteeda inay kugu fahansiiso dareenkeeda. Soo ragga Soomaaliyeed waxaa lagu dhaliilaa inaysan midaan dareemin, waxaaba la sheegaa inay keliya tayaqaanaan in wax la garaaco, taasina waa ceeb runaanti. Sifahaan gabadha wax jecel misna gurigeeda ilaashata waa mid ilinta wax kugu fahansiinayso oo aan ku awoodin inay kula dagaasho ama burburiso gurigaaga. Sheeka yaro Fenya idin sheegaya, waxay ahayd xili habeen saqdhexa ah. Gabar baa odaygeedii saqdhex yimi oo kasoo daahay, aadna way usugeysay, yacni ma hubto halka uu ku sugan yahay xoogaa taleefankiina uu ku dhegaystay. Iyaduna waxay ahayd qof xoogaa fudfudud. Markuu soo galay bay waxay tiri, waraa mobeelka maxay iga qaban weyday? Markaa ayuu ku dhahay, mashquul ayaan ahaa. Waxay ku dhahday, habeen saqdhex maxaa ku mashquulsaneyd? Wuu ka aamusay markaa uu sii jeesaday. Kadibba intay soo jeedisay, kulaha iga qaba midaan dharbaaxo aan loo meel dayan ayay indhaha kaga furtay. Markaa buu isagiina dhankiisii garaacay, kadibna maalintii xigtay guriga sidaas ayuu ku burburay. Markaa maahan wax qurux badan in yacni la dagaalamo. Nambarka 4 wuxuu leeyahay, gabadh wanaagsan goor kasta gurigeeda waxaa laga cunaa cunno wanaagsan. Reeruhu way kala duwan yihiin, ayno dhaqaale ahaan, laakiin si kastoo dhaqaaluhu u yar yahay haddana waxaa laga cunaa gurigaas cunno wanaagsan. Habeenka qaar ayaa dabeecad u leh saygeeda marka uu guriga joogo oo keliya inay sameyso cunno wanaagsan, laakiin marka uu maqan yahay, haddii ciyaal joogaan ama aysan joogin, lama cuno cunno wanaagsan. Waayo lacagtii oo yareed baa haddana lasii qaybshaa. Qaybna waxaa loo dhigaa meel yacni ay haweenku yiraahdaan, yacni wax laisku ururururiyo oo markii ay waqtiga dhammaato laisku soo diro maxaa la yiraahdaa, commenti ku soo qora. Marka intaa wixii kasoo haro
ayaa reerkii lagu biilaya ama dabkii lagu shidaya. Laakiin qofka wanaagsan intaas ma sameeyso. Inta la helo wax qurux badan bay ku sameysaa. Lambarka shanaad wuxuu leeyahay had iyo goor dhoola cadayn iyo qalbi furnaan bay kugu soo dhoweyneysaa. Haa, haweeneyda wanaagsan waa mid u firfircoon gurigeeda iyo isagayda. Mar walba waa mid farxad iyo qanacsanaani ka muuqato. Waxaad ogaataa gabar aanan qanacsanayn gurigeeda si degdeg ah baa looga dareemaa. Sababtoo ah guriga waxa qurxiya waa haween. Hadday jirto marka qoftan inaysan qanacsanayn ama aynan jirin rabitaan, intii aan kor kugu soo sheegay inka badan buu waad ku arkaysaa. Waayo naf qanacsan baa xasilooni hesha. Haddii maalin walba aad buuq ku jirto, haddii maalin walba isqabqabsi soo taagan aan dhammaanaynin, haddii qoftan aysan ku furfurnayn ama ku culus tahay inay kula dhaqanto hab wanaagsan, dhabahaantii waxaad isku daalinaysaa ma jirto. Meeshaas xoogaa ma haboona. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay gabar diinteedu dhammaystiran tahay, xamdi badan, yacni Allah subxaanahu wa tacaala ku shukrisa waxay hesho. Intaad weydaana ku sabartaa, baahidana kugu ogol. Yacni kugu sabarta wax alaala waxa aad tahayba. Bini'aadamku markay arkaan baahidaadu intay kaa fogaan karaan bay kaa fogaanayaan. Kali waxaa haboon baahida in Ilaahay loo bandhigto, adigana mar walba aad dhahdo alxamdulillaah. Tani waa qisadii Nabi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu u soo martay wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam isaga oo markaa guriga ka maqan buu u yimid. Markaa haweeneydiisii oo Nabi Ismaaciil calayhi salaam qabay baa soo dhoweysay. Wuxuu markaa weydiiyey xalkiina sidee waaye. Markaa ayay cabatay, baahi badan u sheegtay, iyadoo leh waan dhib qabnaa, gurigan ayaan degannahay, waxba ma haysano, mararka qaar waxba ma helno. Runtii gabadhu ma ogeyn in aabihii yahay qof ka yimi. Markaa ayuu farin u dhaafay, wuxuuna ku yiri hadduu yimaado adeygaaga farintayga gaarsii. Markuu soo laabtay buu weydiiyey marti miyaa ii timid. Haa bay tiri. Markaa ayuu yiri wax farinaa miyaa luu kaa dhaafay. Haa, muxuu ku dhahay? Wuxuu igu yiri gurigaaga albaabkiisa qaybta hoose, yacni soomaalidu qaar waxay dhahaan darsaanka guriga, iska bedel, yacni wuu jilicsan yahay buu igu dhahay. Markaa ayuu u sheegay qofkaas inuu ahaa aabihii oo sidaasna uu ku amray inay yacni uu furo. Mar kale ayaa sidii dhacdaybo waa u soo laabtay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Mar kale ayaa habeentiisii soo dhoweysay, maahan tii hore, tii hore wuu furay dabcan. Mar kale ayuu guursaday. Markaa xalka ayuu sidii hore oo kale u weydiiyey, alxamdulillaah aabe, waan wacannahay, wax dhibaa ma qabno. Markaa ayuu farin u furay. Markii uu yimid Nabi Ismaaciil calayhi salaam sidii hore buu dhahay. Kadib ayay yacni u sheegtay wuxuu ku dhahay, fariin buu ka dhaafay, wuxuu dhahay adkay albaabka qaybta hoose ama darsaanka hoose. Markaa ayuu u sheegay inuu aabihii yahay, uuna furay inuu adkeeyo uusan furin. Markaa halkaas waxaynu ka fahmaynaa siday muhiim u tahay gabadha diinta leh. Way kugu sabraysaa wax kastoo ay tahay. Qodobadan way fara badan yihiin, balse aan ku soo koobo kuwa kan. Habeenta wanaagsan way gacan furan tahay oo arrimaha gurigeeda kama xaasidayso waxa ay awoodo, halka tan kale ay sidoo kale ka duwan tahay. Sidoo kale habeenta wanaagsan eheladaada iyo kuwayadaba ma dhibsato oo maahan qof ku xadgudba, halka tan kale ay ka duwan tahay. Laga yaabo xataa marar qaar inay ku dhahdo hooyada maxay gurigan ka qabanaysaa, waxaad arkaysaa inay ku leedahay hooyada anigu kama helin, maxayna ugu imaatay, iyo waxyaaba kale markaa munaasab maahan qoftaasoo kale. So intaasaan kusoo koobayaa sifooyinka wanaagsan ee habeeneydu daacada leedahay. Dabcan way fara badan yihiin, wax hadal lagu soo koobi kara maahan sifooyinkeeda, balse muuqaalka ayaa dheeraaday. Inta ayaynu kusoo koobaynaa, kan kii saxiga aynu ku kulmayno. Bye bye.